madaxweynaha dowladka wabeelka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafti kareen ayaa mar sii horeysa sheegay in uu ka qayb galaynin shirka uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay ee kolaha wadatashiga qaranka balse uu ka qayb galayo kan uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo xubno ka mid ah madaxtooyada koonfur galbeed ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha uu shirka ka qayb gali doono soona gaari doono magaalada muqdisho kadib markii cadaadis xoog leh uu kala kulmay xubnaha beesha caalamka horeyna waxaa magaalada muqdisho ugu sugnaay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug jubbaland iyo puntland afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim mucalim oo bartiisa facebook qoraal soo dhigay wuxuu sheegay in shirka looga hadli doono tirtirgelinta dhammaystirka doorashooyinka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa dhowaan ku baaqay golaha wadatashiga inay isugu yimaadaan shirka lagu qabanayo magaalada muqdisho anfac cabdulqaadir siyaad somali people tv magaalada muqdisho